بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد النبي الأمين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. walaalada muslimiinta ahow, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan ba ku soo dhawaada barnaamijkeennii qisadii maanta iyo gaaldiid, oo aynu ku soo qaadanayno qisadii ugu cajiibsanayd, uguna yaabka badnayd, uguna quruxda badnayd oo aynu u bixinayno. qisadii ugu quruxda badnayd ee dhegtaadu hadda dhegtaadu ay maqasho. subxaanallah, qisadani waxay ku saabsiisan tahay laba nin oo ka mid a saxaabadii rasuulkeena ridwaanullaahi calayhim oo deyn aad iyo aad u badan lagu yeeshay. subxaanallah, qaabkii ay deynta isaga bixiyeen iyo sheekooyin fara badan oo cajiib ah ayaynu ka warrami doonaa insha allahu tacaala. saxaabiga la dhaho Jaabir ibni Cabdillaahi waxaa dhalay Cabdillaahi ibnu Camru ibnu Xaraam. wuxuu ahaa Cabdillaahi ibnu Camru ibnu Xaraam saxaabi, wuxuuna ka mid ahaa shuhadaa Uxud, saxaabadii ku shahiiday dagaalkii Uxud. wuxuu dhay Jaabir, ilaahay raalliha ka ahaadeen, markii aan ka soo laabanay ghaswatu dhaat ar-riqaac, dagaalkii la dhihi jiray dhaat ar-riqaac oo dhacay sanadkii 4 hijriyada meelaha, markaan ka soo noqonay ayaa wuxuu yidhi awr baan wati, awrkii ayaa fadhiistay, wuu tacbaamay oo wuu daalay, waanu dhaqaaqi waayey, caafimaad darro ii buu la ilanaa. Marka wuu dhaqaaqiba waayey awrkii, wuxuu yidhi halkii intaan fadhiisto baa waxaan idhi kama suulaya miya in marka awrkaygu uu noqdo awr tacbaamo oo awr xunoon dhaqaaqinba. subxaanallah, wuxuu yidhi dadkiina way iga tageen. wuxun baan maqlay buu yidhi rasuulkii ilaahay codkiisii oo leh man, waa kuma ninkani? markaasaan idhi biabiya wa anta wa ummi Jaabir ibnu Cabdillaahi, aabbahay iyo hooyaday baan kugu furanayaa rasuulallowe, waa Jaabir ibnu Cabdillaahi. markaasuu nebigu wuxuu dhahay maxaa siiya, maxaa dhacay? wuxuu dhahay rasuulkii ilaahayow, awrkii aan wataan ku safriyey ayaa ki cibala oo dhaqaaqibala oo fadhiistay. nebigii ilaahay baa wuxuu yidhi sallallahu calayhi wasalam, waar ul mahaysa, ul ushi mahaysa? wuxuu dhahay haa, ushi buu nebiga u dhiibay sallallahu calayhi wasalam. nebigii baa ushi intuu qabtay buu darba aw darbatayn, mar ama laba jeer buu ku dhuftay awrkii. awrkii baa mar qura un booday oo caafimaadkii baa usoo noqday. subxaanallah, la ilaha illa allah. deetena wuxuu dhahay Jaabir, awrkii un baan dhabarkiisi intaan fuulay ayaan dhaqaaqay, awrkii wax ka dheereeyaba waa la waayey, xataa hashii uu saarnaa nebigeenna Muxamed bay ka dheeraysa. markaasuu yidhi hoggaanka awrka unba intaan saa usoo qabtay marba soo celiyaa, saasuu u xiimayaayo, saasuu u ordayaa. ninkii Jaabir ahaa, ilaahay raalliha ka ahaade, mucjisaa la tusay. marka intii haddaba jidka ay kusii jireen goor habeena bay ahaydee, ayaa sheeko cajiiba ayaa waxay dhex martay nebigii Muxamed sallallahu calayhi waalihi wasalam iyo ninkii Jaabir la dhihi jiray, way sii caweeyeen. marka nebigii baa markaa wuxuu ku yihi war Jaabirow, xaggaad ku degdegaysaa? maa acjalak, xaggee ku degdegi Jaabirow? wuxuu dhahay rasuulallahu, waxaan ahay nin maalin dhoweed aroostayo, nin caruusa baan ahayo, dee nin caruusana meeshuu ku degdego waa la yaqaanaa. nebigii ilaahay baa wuxuu dhahay sallallahu calayhi wasalam, oo gabadh nooc ma ah ayaad aroostay? ma gabadh bikra ah oo aan hadda kor lasoo guursanin baad aroosatay? mise waxaad aroostay gabadh carmala ama garooba teebad aroosatay? wuxuu dhahay rasuulallah, waxaan aroostay gabadh carmalo oo garoobo ka mid a dumarkii carmalka ahaay deganaa magaalada Madiina. nebigii ilaahay baa wuxuu dhahay sallallahu calayhi wasalam, war maxaad u guursan weyday jaariya? gabadh yaroo bikraa maxaad u guursan weyday? tulaacibuhaa wa tulaacibuki, oo aad la cayaartid iyaduna kula cayaarta, maxaad u guursan weyday? subxaanallah, wuxuu dhahay rasuulkii ilaahayow, aabbahay oo Cabdillaahi ibnu Xaraam ahaa radiallahu canhu ayaa wuxuu ka dhintay 9 niswa, 9 hablood oo yaryar ayuu ka dhintay. wuxuu yidhi yaryaraan, habla yaryar gurigaygii afka ka taagan yihin, waa 9 buu ka dhintay. subxaanallah, wuxuu yidhi haddaan 9 mid la da'aa u keeno, dee meesha buuq iyo qeylun baa ka dhacaysa. markaa waxaan u raadinayay buu yidhi gabadh sida hooyadeed oo kale, marwo ahoo ka weynoo, khibradna leh, oo markaa waxay dharka u dhaqda, timaha u feedha, cuntadood iyo waxaa u karisa ayaan u raadinayay. markaa Jaabir wuxuu raadinayay gabadh dhalinyaro ah, oo dee bikraam uu raadsanayay, wuxuu raadsanayay gabadh marwo hooyo ah buu raadsanayay.
wuxuu dhahay nebigu okay haddaba. Jaabir wuxuu yidhi radiyallahu canhu ardaa, aabbahay Cabdillaahi ibnu Xaraam subaxii maalintii Uxud, dagaalkii Uxud subaxeedii ayuu ii yeedhay, wuxuu igu dhahay, aabbe wiilkaygiiyow, waxaan u arkaa in laygu dilayo dagaalkan Uxud. Weliba qofka ugu horreeya ama dadka ugu horreeya ku dhimanaya dagaalka Uxud baan ahay. Ilaah baan ku dhaartay, waxaan jeclaan lahaa in aan adiga intaan iska ka hormariyo, aad adigu anoo ku arkaya aad dhimato shahiid aad noqoto, laakiin waxaan kaaga tegayaa 9 hablood oo aad walaalo tihidiin. Subxaanallah. Iyo waxaan kaaga tegayaa buuri Jaabirow dayn badan oo laygu leeyay. Subxaanallah. Dabcan sidii baana dhacday, Cabdillaahi ibnu Xaraam dagaalkii Uxud buu ku dhintay. Saxaabadii shuhadada Uxud bay ka mid ahaayeen ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa uu kaga waramay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu dhacdadii warkii buu u sheegay in dayn badan lagu leeyahay. Marka nebigu waa kuwii wanagii nidhi maxay way sii caweynayeen, way sii wada socdeen. Marka dabadeedna nebigii Ilaahay baa wuxuu ku dhahay, war Jaabirow, waxaad iga iibisaan awrkan aad saaran tahay iga iibi. Wuxuu dhahay, rasuulallah waa kuu hibinayaayo, waan ku siinaya. Wuxuu dhahay nebigu, maya bicni, bal bicni, iga iibi, iga gad. Subxaanallah. Wuxuu dhahay, maya rasuulallah waan ku siinaya, adigu qaado. Wuxuu dhahay nebigu, maya ee iga iibi. Dabadeedna wuxuu dhahay Jaabir, waayo waan kaa iibinayaa, miiqa ama imisa adiga siinaysaa? Waxaan kaa siinayaa buu yidhi, wiqiyad dahaba. Wiqiyadu waa wax wey, waa xoolo aad u badan. Dabadeedna nebigu Ilaahay baa wuxuu dhahay, kam min naatixin wa naatixin fii awqiyatin min dahab. In geel badan ama hash gawr iyo awr iyo awr ayaa lagu iibsadaa wiqiyad dahaba. Subxaanallah. Markaasu wuxuu dhahay Jaabir, rasuulka Ilaahay oo Ilaah baan ku dhaartay, awrkan mid aan isaga ahayn oo magaalada Madiina joogaan jeclahay maba jiro. Yacni awr uu jeclaa isaga iyo qoyskiisu ay jeclaayeen, ay intifaacsan jireen buu ahaa. Nebigu wuxuu dhahay, waayahay markii baycii iyo maaragtay kala iibsigoodii uu dhammaaday, ayaa Jaabir baa awrkiibuu kasoo degay radiyallahu canhu waardaa. Nebigii baa wuxuu ku dhahay, war maxaad uga degtay awrka? Wuxuu dhahay, rasuulallahu dahay, huwa jamaluk, waa awrkaagii weeyaan, iminka awrkaagii buu noqday. Wuxuu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, dhabarkiisa waad fuushanaanaysaa, macnaa waad ku safraysaa ilaa intaad ka gaadhayso magaalada Madiina. Jaabir ibn Cabdillaahi ilaahay raalliha ka ahaa, dee magaaladii Madiina ayuu galay. Waxaa ka hortimi eedadii iyo dabcan abtigii. Deetana wuxuu ku yidhi, eedo miyaana dareensanayn inaan awrkaygii ama awrkii dee gurigoo dhan ka dhexeeyey inaan ka iibiyo nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, eedada iyo abtigayba may jeclaysanin, waayo awrkani wuxuu ahaa awr ay intifaacsan jireen, awr aad u weyn oo qurux badanna wuu ahaayo, mala noloshoodu dhan ay ku maarayn jireen. Wuxuu dhahay, markan magaalada Madiina aan galay, ayaan waxaan aaday masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, awrkii ayaan ku xidhan ku seeteeyey halkaa, kadibna gurigaygii baan iska tegay. Subxaanallah. Nebigii baa soo baxay, wuxuu arkay awrkii, wuxuu dhahay, maya Jaabir, waxaa la yidhi rasuulallah gurigiisii buu aaday. Wuxuu cid buu diray, wuxuu dhahay igu yeedha, waa loogu yeedhay. Wuxuu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaad u tegaysaa Bilaal ibnu Rawaaxa radiallahu canhu waardaa, waxaad ka qaadanaysaa wiqiyo dahaba iyo weliba siyaadu iyo dheeraad weliba. Bilaal buu u tegay wiqiyadii dahabka ahay iyo weliba dheeraad buu soo qaatay. Nebigii buu kusoo noqday. Markaasu nebigu wuxuu ku yidhi, khud jamalak, awrkaagana qaado. Allahu akbar, Allahu akbar. Shaw rasuulkan maxamed wuxuu rabaa in deynta Jaabir aabihii lagu lahaa inuu ka caawiyo oo ka saacido. Subxaanallah. Dabcan awrkii buu qaatay, gurigiisii buuna la tegey. Cabdillaahi markaa oo aabihii ahaa, deyn intee la-eg baa lagu lahaa? Deynta lagu lahaa Cabdillaahi ibnu Xaraam radiyallahu canhu waxa uu ahayd 30 wisqi. 30 wisqi oo ah timirta cajwada ah. Wisqigu waa maxay? Waa xamul. Subxaanallah, la ilaha illallah. Macnaha timirta beer dhan oo timira wixii ka soo baxaya hal mar oo 30 ka war. Wuxuuna ka tegey Cabdillaahi ibnu Camru ibnu Xaraam radiyallahu canhu wuxuu ka tegey sidoo kale 2 beerood ayuu lahaa. Subxaanallah. Wuxuu leeyahay Jaabir, haddii aan timirta ka soo go'do beeraha oo dhan aan bixiyo sanawaadna aan wado, goyn mayse buu yidhi, maxay deyntii aabbahay lagu lahaa? Subxaanallah.
wuxuu yidhi xilligii daynta la bixinayay ayay gaadhay. Waxaa guriga ii yimi raggii daynta lahaa. Subxaanallah. Raggaa markaa daynta kule nin walba wuxuu wataa maxay? Jalxad weyn! Jalxadu waxa weeye waa weel weyn oo timirta uu ku gurto, iyo dameer, laba dameer, saddex dameer oo uu timirtii beerta ka soo gaaysay uu ku rarto. Waxa ugu darnaa nin Yahuudiya, ilaah yaanu Yahuudi lacag nagu yeelan, waxa ugu darnaa nin Yahuudiya oo aabbahay ku lahaa buuri daynta inta ugu badanba. Markay soo galeen raggiiyo mid walba uu wata maxay alaabtoodii wax ku miisaamanayeen, ayaa wuxuu waxaan ka cabsaday inay i ceebayaan ama i caayaan. Markaa waan soo orday nebigii ilaahay baan u yimi, waxaan rabaa maxay inaan qof iska horeysiiyo si aanay maaragtay ama cay iyo aflagaadi aanay iigu geysanin. Nebigii baan u tagay, waxaan ku dhahay Rasuulallah kaalay erge ii noqo. Nebigii Maxamed baa wuxuu ku yidhi sallallahu calayhi waalihi wasallam, xilliga duhurka, macnaha salaada duhur marka laga soo baxo, ayaan ku imanayaa maalinta bartankeedii. Nebigii baa soo dhaqaaqay sallallahu calayhi waalihi wasallam, wuxuu yimi salaadii duhur kadib nimankii daynta ku lahaa markay arkeen urcidu, yacni nerfos bay noqdeen, way gariireen. Waxayna arkeen rasuulka ilaahay baa erge u ah Jaabir ibn Cabdillaahi, markaa nerfos bay noqdeen. Shaw markii hore waxay soo diyaarsadeen maxay canaantoodii iyo dahawlahoodii inay ninka canaantaan ay wax walba ka qaataan. Subxaanallah. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ii soo galay waxaa la socday Cumar ibnu Khataab, xawaariyeyhi buu yidhi, xawaariyey, saasaa mar dabcan ku taala saxiix Bukhaari, xawaariyeyhi, labadiisi xawaari waayo, labadiisi xawaari Abu Bakar iyo Cumar ibnu Khataab radiallahu canhuma, oo nebiga kamay hadhi jirin labadaa saxaabi. Markaa Cumar baa xilligaa la socday, Abu Bakarna markii dambuu yimi. Markaa wuxuu yidhi nebiga waxaanu dhigay wisaada, wisaadadu waa barkin. Barkintiiba nebiga u dhiibay sallallahu calayhi waalihi wasallam, meel hadhow hoos ah ayuu markaa nebigu fadhiistay. Wuxuu yidhi Cumarna barkinba waanu waayey. Subxaanallah. Deetana nebigu wuu iska jiibsadayoo wuu seexday. Wuxuu yidhi wiil guriga ii joogay baan aanu yeedhay. Waxaan ku yidhi nebiga Maxamed sallallahu calayhi wasallam markuu iminka hurdada ka soo kaco, waxa ugu horreeya dalbanaya waxaan waa weyso, weyse ii keena buu dhahaya. Markuu weysadaa u dhammaystana wuu dhaqaaqayaayo masaajidkii buu aadi. Subxaanallah. Ee waxaad samaysaa cinaaq baad soo qaasay, cinaaq. Cinaaq waxa weeyaan waaridu waxarta yare ee dhasha, waa waxar. Waxar baad soo qaadaysaa shilii soo naaxday oo buuran oo cayilan. Wuxuu yidhi waxar weyn baan haystay oo waxartii maantan soo qabtay ayaan gowracay. Wuxuu yidhi ka saar harag, haraggii baan ka saaray. Wuxuu yidhi anaana ku caawinaya. Jaabir baa caawiyey. Waxay diyaariyeen neefkii yaraaye waxarta ahaa ee buurnaa. Subxaanallah. Dabadeedna intii nebigu u hurdaba markiiba la kariyey. Nebigu markii hurdada uu ka soo kacay sallallahu calayhi wa sallam ayaa wuxuu yidhi Jaabir, Jaabir waxaad ii keentaa weyso. Jaabir baa weysadii u keenay, weysada iyo nebigu weysaysanayo bartanka uu ku jiro ayaa wiilkii baa wuxuu soo hor dhigay hilibkii waxartii la gowracay. Nebigii baa saa u eega wuxuu dhahay yaa Jaabir taclamu xubbana lilaxmi, Jaabir waxaad ogeyd inaanu jecelnahay hilibka. Subxaanallah. Deetana nebigii baa markii uu weyse qaatay buu hilibkii buu iska cunay, isaga iyo saxaabadiisii. Wuxuu yidhi baaqi badan baa ka soo hadhay oo naga batay oo nagu filnaadayba, wuxuu yidhi qoyskaygii oo dhan. Kadibna yahuudigii baa yimi, ninkii ugu badnaa ee yahuudiga ahaa ee lacagta iyo daynta inta ugu badan ku lahaa Cabdullaahi ibnu Xaraam radiallahu canhu arda. Yahuudigii baa markaa wuxuu yidhi waxaan rabaa anigu dayntaydii. Nebigii baa la hadla, wuxuu yidhi sanadkan timirta waxna ka qaado, sanadka soo socdana timirtu waxay soo geysa qaado. Subxaanallah. Ilaan waa ka cabdi Jaabir lahaa sanawaad haddaan wado timirta waxa ka soo ga'a kuma filna dayntii ma bixin karayso. Subxaanallah. Yahuudigii baa wuxuu yidhi ilaahow yahuudiyaanu dayn nagu yeelan. Yahuudigii baa wuxuu yidhi maya maya maya, dayntaydii ayaan rabaa. Nebigu wuxuu dhahay may sanadka dambena qayb qaado, sanadkana qayb qaado. Wuxuu dhahay may laa afcal bal ifcal, iminka saa yeel maya yeeli maayo, ayuu yidhi. Kadibna wuxuu yahuudigii baa marmarsiyuu raadsaday, wuxuu yidhi lacagtaba iyo dayntan iyo waxanba waxaa leh agoomaale. Subxaanallah. Subxaanallah. Agoon baa leh. Cumar ibnu Khataab baa nebiga la joogo markuu maqlay yahuudigaasoo nebiga ku hadal celcelinaya, wuu cadhooday run ahaantii. Markii uu arkay yahuudigii uu diiday
ayuu nebigu dhib ma leh. Weliba wuxuu yahuudigu rabay maxay? Inuu urursado timirta nooca loo yaqaan cajwada. Cajwadu waa maxay? Timirta nooca ugu qaalisan weeyaan waa cajwadi tii nebigeenu uu lahaa, waxay daawo ka tahay sun kasta iyo sixir kastaba. Subxaanallah. Waana dhirta ka mid ah dhirta jannada weeyaan. Marka wuxuu lahaa Jaabir cajwada oo ah qaybta inta ugu wanaagsan, waxaan rabay inaan yahuudigana qayb siiyo, dadka kale danta gulana aan u qaybiyo. Isagu wuxuu rabaa inta cajwada ugu wanaagsan uu wada qaato, laana waa yahuudi, waa la yaqaana inuu lacagta maaragtay. Subxaana yahuudu waa saa walatajidannahum ashadda annaasi calaa xayaa, nolosha iyada iyo lacagta iyo waxaa aad bay u jecel yihiin. Subxaanallah. Maxaa dhacay? Nebigu wuxuu dhahay dhib male, beertii buu nebigu dhex galay sallallahu calayhi waalihi wasalam. Markuu gurigii horta uu galay, xaaskii uu Jaabir uu qabay baa albaabkay furtay. Deetana markay aragtay rasuulka ilaahay ayay waxay ku tiri, yaa rasuul allah salli calay wa calaa zawji, rasuulka ilaahay waxaad ku sallidaa, anigana waad igu sallinaysaa, zawjkayga iyo ninkaygana ku salli. Salligu waa maxay? Salligu waa duco weeyaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam ilaahay baa wuxuu faray inuu muuminiinta uu ku salliyo. Salli calayhim inna salaataka sakanun lahum. Nebi allow ku salli muuminiintii, maxaa yeelay salliga aad ku sallido iyo ducada aad u ducayso waa naxariis iyo degganaansha ka helayaan muuminiintani. Marka gabadhii baa ka faa'iidaysatay jaaniska ade, subxaanallah. Dabadeedna waxay tiri, yaa rasuulallah ii ducee wa u ducee. Nebigu wuxuu dhahay sallallahu calayki wa calaa zawjiki, ilaahay ha ku naxariista adiga iyo weliba sawjkaaga. Markii dambe nebigu uu tegey baa Jaabir baa wuxuu canaantay xaaskiis, rasuul yaa kuguri ragga la hadal. Markaasi waxay tiri, warma gabadh doqomada adi aragtaa, ilaahay baa wuxuu ii keenay rasuul allah. Markaasaad leedahay hala hadinu ha ka faa'iidaysanin jaaniskiiyo fursada. Subxaanallah, gabadh caqli badan bay ahayd radiallahu canha. Beertii buu nebigu galay sallallahu calayhi wa alihi wasallam, wuu dhex socday. Markaa nebigu afkiisa uu dhaqdhaqaajiyey, macnaha wuu hadlayay ama wuu ducaynayay, hadal aan la fahmaynin buu dhaqdhaqaajiyey sallallahu calayhi wa alihi wasallam. Deetana wuxuu ku dhahay Jaabir buu kuyidhi, kil lahum, macnaha u miisaan dadkii markaa deynta kugu lahan. Jaabir wuxuu yidhi, nebigu wuu iska dhaqaaqay, wuxuu aaday salaadii casar isaga iyo saxaabadiisii. Yahuudii iyo dadkii deynta igu lahaana waan isugu yeedhay, timirti un baan usoo guray. Subxaana, waan u miisaamay, waan u miisaamay. Ilaahay amarkii meeshuu timirta ka soo qaaday midkan unbaa ka soo baxaysay. Markii loo miisaamay wuxuu yidhi, ilaah baan ku dhaartee, wafaytu dhimmata abi, deyntii aabbahay lagu lahaa waan oofiyey, bal ee weliba waxa noo soo hadhay beertii oo sidoodiya, beertii oon waxba laga qaadin. Subxaanallah. Markii aan deyntii iyo timirtoodii ugu wada guray, aabbahayna deyntii ka bixiyey soddon xamuula, soddon xamuula, subxaanallah, aan ka bixiyey, ilaahay baa barakeeyey subxaana wa tacaala. Waa ducadii nebigeen ayaa wuxuu yidhi, ayaan orday buu yidhi, anoo sharaarada si sharaara u kacay. Sharaaradu waa maxay? Yacni sidii naar ama dab la tuuray oo kale saa u urdiya baan sii daayay buu yidhi. Masaajidkii baan galay. Markaasa wuxuu yidhi, ciddii ugu horreysan la hadlay nebiga ahaydo, waxaan dhahay, yaa rasuul allah, rasuulka ilaahay oo ilaahay wuu oofiyey, wuuna bixiyey deyntii aabbahay. Deetana nebigii baa wuxuu ku yidhahay, cumar ibnu khadaab radiallahu canhu, u sheeg inuu ilaahay subxaana wa tacaala uu deyntii kaa bixiyey. Sababtu waa maxay? Maxaa cumar loogu sheegay? Leanna cumar waa inagii nidhi, markii hore yahuudigu markuu nebigeena ku hadal celinayay ayuu cadhooday cumar ibnu khadaab radiallahu canhu. Markaa wuxuu yidhi, u sheego, u bishaaray. Jaabir baa u tegay cumar, wuxuu dhahay, aabbahay deyntii wixiiba ilaahay wuu bixiyey, welibana dheeraad baa noo soo hadhay. Subxaanallah. Cumar wuxuu yidhi, wallaahi waan garanayay markuu lahaa rasuulku u miisaan way kugu filnaanaysaay, wallaahi waan ogaa inay ka badnaanayso kuguna fidnaanayso oo barakada rasuulku ay la socoto. Subxaanallah. Sallallahu calayhi waalihi wasallam. Ninkii Jaabir saasuu xoolihii uuga bixiyey, welibana dheeraadda usoo noqday. Markii horena wuxuu dhihi jiray, ilaah baan ku dhaartee hadday beerta waxa ku jiro oo dhan ay qaataan oo aan aabbahay deynta ka bixiyo, gabdhaha walaalahayaan aan la dhashay ilaah umaan, hadday doonto yaani hal xabo timir yaanay usoo hadhin, haddaan deynta aabbahay ka bixiyo intaasaan igu filan buu yidhi. Ilaahay amarkii deyntii aabbihiina wuu bixiyey, timirtiiyo sideediya beerihiisina waa usoo hadhay, barakadii nebigana wuu helay, ducadii nebigeenana wuu helay. Subxaanallah, subxaanallah. Waxaa jirta qiso kale oo cajiiba
oo iyaduna maaragtay saxaabi kale oo ka mid ah saxaabada nabigeena ridwanullaahi calayhim dayn badan lagu yeeshay. Saxaabigaas wuxuu ahaa Zubayr ibn Cawaam radiyallahu canhu waardaa. Waxaa Imaam Albukhaari raximahullah uu saxiixiisa ku soo saaray. Dabcan qisadii aan ka warramayna isaguna wuxuu ku yaalay maxaa saxiix Albukhaariga iyo saxiix Muslimka kitubta sunanka, marka iyagoo mutawala iyagoo mar isagoo xadiisku dheer yahay isagoo gaaban yahay, waxaan samaynay tasalsulkoodii yacni ayaan isku xajxajinay. Walilaahi alxamdu walminnatu. Marka xadiidkan aan iminka idin ka warramayana qisadan waxay ku taallaa saxiix Albukhaariga raximahullah. Imaam Albukhaari baa kitaabkiisa ku soo saaray, wuxuu yidhi Zubayr ibn Cawaam radi allahu canhu arda ayaa dayn badan baa lagu lahan. Wiilkiisii oo Cabdillaahi ibnu Zubayr ayaa wuxuu yidhi aabbahay baa wuxuu ii yeedhay sabiixata aljamal, maalintii dagaalkii jamalka. Waa dagaalkii maaragtay uu ku geeriyooday Zubayr ibn Cawaam ee dhexmaray fitnadii dhexmartay saxaabada. Subixii buu ii yeedhay, markaasuu dhahay yaa bunaya wiilkaygiiyow, waxaan u arkaa inaan maanta dhimanayo. Dadka maanta dhimanayana waa laba nooc: waa qof daalim oo gardarro isagoo gardarroonaya dhimanaya, ama waa madluum oo isagoo laga gardaran yahay buu dhimanaya. Waxaanan u arkaa inaan anoo madluum oo laga gardaran yahay inaan dhimanayo. Waxa keliya ee aan ka walwalayaya hammigaygu waxa weeyaan waa lacag dayn ah oo laygu leeyahay, ee intaad xoolaha iga fiirisin waxaad iga bixisaa dayntayda iga bix. Haddaad ka caajisto oo aad bixin kari weydo ama ay kugu adkaatana, waxaad weydiisataa kaalmo iyo saacidaan mawlahayga. Cabdillaahi baa fahmi waayey markaa mawlaha. Mawluhu waxa weeyaan waa ka ijecel. Markaasuu dhahay aabati, aabe, waman mawlaak, waayo cidda ku jecel weligaaga ah. Zubayr baa wuxuu yidhi Allah ilaahay weeyaan, subxaanallah, allahu mawlaana walaa mawlaa lakum, ilaahay baa weligayaga ah oo na jecel. Waakii nabigeenu kulahaa sallallahu calayhi waalihi wasalam abu sufyaan dagaalkii uxud markii buurta uu taagnaaya abu sufyaan ulaha uclu hubal, sanamka hubal ha sarray, lana alcuzza walaa cuzza lakum, sanamka cuzzana waan leenahay idinkuna ma haysataan cuzze. Muxuu dhahay nabigeenu war maxaa u jawaabi weydeen ya Rasuulallah, maxaan ugu jawaabnaa? Waxaad ugu jawaabtaan Allahu mawlaana walaa mawla lakum, ilaahay baa weli noo ahona jecel, idinkuna cid idin jecel ma haysataan. Subxaanallah. Markaa muxuu dhahay Zubayr, hadday kugu adkaato waxaad dhahdaa yaa mawla Zubayr ka bixi dayntii. Wuxuu dhahay Cabdillaahi ibnu Zubayr, ilaahay raalliha ka ahad isagii aabbihiibe, wallaahi ilaahay weyn baan ku dhaartee, mar kasta oo ay igu adkaato dayntii Zubayr inaan ka bixiyo waxaan dhihi jiray yaa mawla Zubayr idfac dayna Zubayr, kii jeclaaye weliga u ahaa Zubayrow bixi daynta Zubayr, wallaahi markaan ku ducaystaba ilaahay baa bixin jiray buu yidhi. Subxaanallah, subxaanallah, haulaahi waxa weye waa qoom. Subxaanallah, subxaanallah, saxaabatu rasuulillah. Waxaa dhacday sidii uu sheegay Zubayr baa dhacday, dagaalkii baa lagu dilay isagoo si madluuma baa lagu dilay, nin habaarqaba Camru ibnu Jurhum la dhihi jiray baa dilay habaarqaba. Cala kulli xaal, Cabdillaahi ibnu Zubayr waxa uu mas-uuliyaddeeda qaaday daynta aabbihii siduu bixin lahaa. Waayahay haddaba Zubayr ibnu Cawaam dayn intee la'eg baa lagu lahaa? Waxaa lagu lahaa alfa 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 wa miat alf, la xawla wala quwwata illa billah, kun kunaad iyo kun kunaad iyo laba boqol oo kun. Waa maxay yacni? Waa lacag gaadhaysa laba milyan iyo laba boqol oo kun oo dirham ayaa lagu leeyay Zubayr ibn Cawaam. Subxaanallah. Waxaana la rabaa inuu bixiyo. Sidee bay waxaasu daynaysaa loogu yeeshay? Cabdillaahi ibnu Zubayr baa ka jawaabay, wuxuu yidhi aabbahay dadka u iman jiray waxay dhihi jireen alaa baanu ku dhiibaninaan noogu sii hay ammaano ahaan. Deetana wuxuu dhihi jiray anigu ammaano ahaan idinkuma haynaye ideymiya lacagta ideymiya, waayo haddaad aniga ammaano ahaan igu dhiibtaan oo lacagtii la xado ama ay dayacanto, hadhowtoole maxaa ka dhacay sharaftar? Zubayr baa alaabtii loo dhiibtay dayacay, haa subxaanallah, ama xoolihiiba uu liqayo maaragtay uu cunay ayaa la dhahay. Wuxuu dhihi jiray markaa xoolaha aniga ideymiya, deetana way deymin jireen.
waagii horena ma jirin maxay bangi lacagta de la dhigto ama lagu kaydiyo waxa la raadsan jiray cidda ugu aaminsan ee beledka ku nool markuu qofku rabo inuu safro ama uu xaj ka tago deetana sidaas ayaa Zubeyr loogu iman jiray radiyallahu anhu deetana dadku deyntu way deymin jireen xoolihii deetana saasi deyntiisu ku gaadhay 2,200,000 iyo 2,500,000 subhanallah waayahay wuxuu yidhi anigu oo la yaaban ayaa wuxuu yidhi waxa ii yimid ninka la yiraahdo Xakiim ibn Xuzam. Xakiim ibn Xuzam iyo Zubeyr ibn Cawaam waxay ahayn ilmaade Ruma. Waxa labadoodaba eedo u ahayd marwadii nabigeena oo qabiyay Khadija bint Khuwaylid. Khadija bint Khuwaylid waxay eedo u tahay Zubeyr, waxayna eedo u tahay Xakiim ibn Xuzam. Laba walaalaba ayaa oo la dhashay Khadija ayaa dhalay. Zubeyr waxa la dhahaa Zubeyr ibn Cawaam ibn Khuwaylid. Xakiimna waxa la dhahaa Xakiim ibn Xuzam ibn Khuwaylid. Khadijana waxa la dhahaa Khadija bint Khuwaylid. Marka labadoodaba eedo u ahayd ilmaade Ruma ahayn. Wuxuu yidhi aan Xakiim baa ii yimid wuxuu yidhi adeer maxaa walaalkay deyn intee le'eg baa lagu lahaa wuxuu yidhi haddaan dhaho 2,200,000 wuu wareerayaaba ama wuu soo xayaaba subxaanallah markaasna waxaan yidhi 100,000 markaasuu yidhi subxaanallah wallahi ma awoodaan xataa inaad 100,000 aad bixisaan yacni 100,000 ayaa aamusiisay bal ka waran hadduu dhihi lahaa 2,200,000 waaye Zubeyr ibn Cawaan muxuu ka tegay oo uu hanti u ka tagay wuxuu hanti ka tagay 12 guri ama daar oo ku yaalay magaalada Madiina laba daar ama laba guri oo ku yaalay Masar guri uu ku lahaa magaalada Makka in meel dhul ah dhul uu ku lahaa mantiqa la dhaahdo ama gobol yar oo la dhaho in al-ghaba dhulka halkaan uu ku lahaa laba daarna magaalada Basra ku lahaa daarna magaalada Kufa ku lahaa guriyahaas dhow guriyo iska cooshada ama ka sameysan maxay geena dhoobo iyo waxyaalo saaso kale ka sameysan marka hadii la iibiyo 100,000 xitaa gaari maayo waxaas guriyo ka tagay waxa kale uu ka tagay 4 xaas oo uu qabay iyo 9 wiil iyo 9 hablood oo uu ka tagay markaas ay intaan u dhimanin buu Zubeyr wuxuu yiri waxaan u dardaarmayaa Cabdullaah ibn Zubeyr oo caruurta aad dhashay anigu awoowgo waahay thuluthul maal yaani xoolaha aan ka tagayo haddii deynta marka laga bixiyo wax soo haaraan fulufkooda saddex meelood marka loo qaybiyo in qayb ama dalool kamida in oo islaamku u ogol yahay in loo dardaarmi karo cid aad rabto in ayaan u dardaarmaya maxay caruurta ana wogo waahay Cabdullaah ibn Zubeyr u dhalay subhanallah wuxuu dhahay arintii bay ugu cuslaatay waan iska duceystay waxaan ayaa mawla Zubeyr idfac deyna Zubeyr mawlihi jacla Zubeyr ibn Cawaam oo bixi deyntii Zubeyr wuxuu dhahay waxaan iibiyay dhulkii uu mantiqad yar ama dhulkii al-ghaabah meeshii kaynta ahayd uu ku lahaa ayaan iibiyay buu yidhi imisu ku iibiyay subhanallah subhanallah ya mawla Zubeyr allihi jacla Zubeyr ibn Cawaam fiirsada marka subhanallah imisan ku iibiyay buu yidhi guriyan beertii 1,600,000 kun kunad iyo 600,000 ku iibiyay buu yidhi kun kunad waa maxay bimaana kun lagu dhuftay kun waa 1,600,000 ayaan ku iibiyay markaas waxay soo hadhay buu 4 afar sahmi ama afar waxba ay soo hadhay afar qaybood kaas mid walba 100,000 ku iibiyay dadkii deynta ku lahaa waxaa kamid ah Cabdullaah ibn Jaafar ibn Abi Talib dadkii beerta iibsaday waxaa kamid ah Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhuma xoolo badan ayo marka wax way beertii ka soo galay Ilaahay un baa barakeeyay beertii uu iibiyay baad xoolo aad iyo aad iyo aad u badan malaayiin gaadhaysa ayuu ku iibiyay subhanallah wiilashii baa u yimid Cabdullaah ibn Zubeyr kaasay waxa dhawaa walaaladii waxay dhahayn waxaan rabnaa maxay dhaxalkii aabahay wuxuu dhahay wallahi baan bixinayni dhaxalka oo qaybinayni dhaxalka ilaa iyo 4 sanadood aan ka raadinayo dadkii dhaxalka lahaa subhanallah dabadeedna masaaj wuxuu tagi jiray xajku tagi jiray moosimka xajka 4 sanadood ayuu u qaybinayay dadkii deynta ku lahaa Zubeyr ibn Cawaam oo uu sidaas ayuu ku bixiyay hadaba maxaa soo haray oo dhaxalkii uu soo haray ee Zubeyr ibn Cawaam uu ka tagay 4 xaas buu ka tagay baan nidi 4 xaas marka dhaxalka aan u qaybinayno waxay qaadanayaan thumun waliba xoolaha marka ugu horeysa waxaa laga saarayaa intii uu dardaarmay oo thuluth saddex meelood saddex qaybood marka loo qaybiyo dalool baa laga saarayaa oo dardaarmay waxa kale oo laga saarayaa maxay deyntii sida Ilaahay Qur'aanka ku tilmaamay min baadi wasiyatin yusab yusi biha aw dayn
daynta iyo wixii dardaarmay baa laga saari, inta soo hadhay baa la dhaxlayaa. Dumarkii afarta ahaa ee uu qabay waxay helayaan thumun, ilaa Zubeyr rag buu caruur buu ka dhintay uu lahaa. Caruur buu lahaa buu dhahay. Marka thumun waxa weyn waa 8 meelood baa xoolaha loo qaybinayaa. Dalool ayaa afartaa dumar ah ay wada yeelanayaan. Hal gabadh oo ka mid ah afartaasi intay heshay ma taqaanaa dhaxalkii Zubeyr uu ka tegin. ألف ألف ومئة ألف هل مليون يبقل كنو درهم ودهب بهش واهك كبار كم إذا أفرتي سبحانك يا الله انتي بي نقطي حوليه بيرتي لو إيبي يا مرلوكي 50,000 ومئة ألف كنت مليون يلا ببقل أو كن أي نقط الله أكبر يا مولى زبير ادفع مال الزبير ادفع دين الزبير اللي هي جعلاي مولاها واها زبيرو كبحي دينتي زبير لغو الله الله مولانا ولا مولى لكم الله أكبر وسيدي إلهي القرآن كي نقول تلمامي إله الله ولي الذين آمنوا إلهي بولي واه أو جعل دادك يعني إيمانك إلهي وكهل سبحان إيمانك لغيه سبحان الله آية دوتا بس سورة البقر إلهي محوري ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا أضاه مولاها ييجا كنجعل والله سبحانه وتعالى زبير سبحان الله وحكمدها إن الذين سبقت لهم من الحسنى رقصوا كم إن الذين سبقت لهم من الحسنى أولئك عنها مبعدون لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون هؤلاء وحويا وحواري رسول الله بركدي سي سابقدي الله يدعدي دعي سنتري ayuu ilaaha weyni uu kaga furfuray dayntii qisadiisii iyo qisadii Jaabir ibn Cabdillaah iyo qisadii cajiibka ahayd Zubayr oo aanu bixinay qisadii ugu quruxda badnayd ee dhagtaadu maqasho aan halka ku joojiyo dabcan iyadoo laga qaadanayo faa'iidooyin ciidda ka badan oo kutubba laga qori karo run ahaantii jazakumullahu khayran wa barakallahu fiikum wassalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuhu